horay qodobadii kowd ee isku day muxuu aha ee balan qaada waxa kamid aha ee sidaba ee Soomaaliya ee howl adag ba ay ku jirtaa ee shan qodob iyaga kala qaybsanay maxaa la yiraahdaa anaga iyo maxaa la yiraahdaa iyo caalamka saddex qodob oo kamid ah caalamkii baa naga qaatay wuuna hirgeliyay kow deyntii nagu daahday oo weydeen oo muddadii muxuu aha dawladda ay burburtay ilaa hadeer tii hore ilaa hadeer muxuu ahaa sidii loo qaadi lahaa ayaa muxuu ahaa beesha caalamka inaga qaatay Soomaaliyana way dadaashay ama dowladda haata joogta ahaato ama tii ka horreysa ahaatee way dadaashay waa nala qaaday deynta waa nala cafiyey qodobkaas beesha caalamka naga qaatay qodobka labaad oo inaga qaateen wuxuu ahaa cunaqabateyntii hubka oo iyadana muddo dheerna saarnayd soddon sano in ka badan na saarnayd iyaduna muxuu ahaa dowladda way dadaashay oo dowladihii ka horreeyana way dadaaleen oo waa la soo dhiraandhiriyey ugu dambeyn dowladdan haatan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ra-iisul wasaare xamsan uu ra-iisul wasaare ka yahay iyo haddana ku guuleysatay in laga qaado beesha caalamka qodobka labaad iyaduna way naga qaaday oo waa laga qaaday qodobka saddexaad wuxuu ahaa maadaama Soomaaliya ay soo korayso oo shaqooyin badan in la qabto la rabo oo suuqyaha laysu furo la rabo waxa la yidhaahdo bulshada bariga afrika ku biiristeedii oo dowladdan maxaa la yidhaahdaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo muxuu ahaa guulaheeda ay ka mid tahay iyaduna waa lagu biiray oo lambar saddexaas qodob beesha caalamka muxuu ahaa la wadaagnay way naga qaadeen annagu haddaan dowladda soomaaliya nahay oo hogaamiye uu noo yahay madaxweyne xasan iyo ra-iisul wasaare xamse waxa annaga noo yaalla maxay ahaayeen waxay ahaayeen kow la dagaalanka argagixisada inaan dalka ka xoreyno argagixisada min koonfur ilaa waqooyi inta u dhexayso wixii ku jiro argagixiso ah in laga xoreeyo ahayd waa la bilaabay laba sano ku dhowaad baa la sii marahayaa meel fiican buu marahayaa waana la sii wadaa waana guul baa laga gaari doonaa haddii la yidhaahdo qodobkaas qodobka labaad oo noo harsanaa wuxuu ahaa dardargelinta wax la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa dhammaystirka dastuurka oo muddo 12 sano ah soo socday ama 12 sano waa dhammaystir mahayla lahay oo socday oo socday oo lagu dhiiran waayey madaxweyne xasan iyo xukuumadda dan qaran ayaa ku dhiiratay afarti qodob ugu horreeyey waa la ansixiyey wax noo haraa waxay yihiin wixii dhimanaa oo dhimanaa oo ahaa qof iyo cod in la gaarsiiyo dalkan qof iyo cod in la gaarsiiyo dalkan oo maxaa weeye kow markii lasoo noqday oo jamhuuriyadda saddexaad ay dhalatay carto laga soo bilaabo oo tartiib tartiib loo soo socday oo cabdilqaasim uu soo keenay halkaas oo uu ka soo tegay oo cabdullaahi yuusuf uu ku wareejiyey oo maxaa la yidhaahdaa haddana mataqaanaa sheekh shariif uu yimid oo haddana xasan sheekh maxamuud mar u soo noqday oo haddana farmaajo uu yimid haddana uu madaxweyne xasan soo noqday intaba waxaa laga shaqaynayay in dastuurka mar uu naga dhammaystirmo saad la socotaan soomaaliya waxay ku dhisan tahay oo hadda dowladnimada ay ku dhisan tahay waxa la yidhaahda 130 oday 135 oday dhaqameed tiirkooday ku dhisan tahay dowlad weyn oo 30 milyan 40 milyan ku dhow 135 oday ma ku dhisnaan kartaa wey macnaheeda marka koowaad haddii maya la yidhi waxaa loo tallaabsaday in laga dhigo bal 101 haddana ha la doorto halkii xildhibaan 101 ha soo doorto waa tiimkan tiimka ka horreeya waaye 101 haddii lagu dhufto 215 waad garan kartaan tirada haddana aan maxaa la yidhaahdaa aan sharciyadu ku haysanno intay dhanta waa garan kartaan tii ayada ahayd waa lagu soo caano maalay tii ku xigtay oo taaranka ku xigay oo hadeer ahaa yaa haddana waxaa la yidhi way yar tahay bal ha laga dhigo oo ha loo guuro 101 qof 101 qof 101 qof ba haddana waxaa lagu dhufanaya 215 qof waa wax 20,000 oo qof ka yar sharciyadda haddaan ku dhisannahay marka waxaa la yidhi bartii aqoon bari uma korodho ma waxaan taagnaanaa marka 101 iyo wax la mid a miyaan taagnaanaa 19,000 ama 20,000 oo qof sharciyadda miyaan ku haysanaa waxyaalaha nalaga sugaa marka waxay yihiin oo beesha caalamka iyo dowladda ay qaybsadeen ba waxay yihiin saddex way naga qaadeen oo aniga sheegay deyntii baa nalaga cafiyey waxaana muxuu ahaa cunaqabateyntii baa nalaga qaaday waxaana muxuu ahaa bariga afrika yaa nagu biiriyey oo ku biirnay ilaahay mahadii kursi kale oo kaleto oo la yidhaahda maxaa la yidhaahdaa united nationkana waan galnay oo iyadana waa fadli dheeraad ahoo noo soo baxay maxaa nalaga sugahaya marka inaan argagixisada la dagaalno iyo inaan ka guurno wixii yarka ahaa ee sharciyadda ahaa in u guurno qof iyo cod ma waxaan taagnaan karnaa marka meeshii lagu yaqaanay oo ahayd
inaan 101 iyo doorashada bankii ku noqono sharciyadanada markaa halkaas way ku foolxumaanaysa dadku waxa weeye beenba loo sheegaya wax kale loo sheegaya ee foolxuma lagu waxeynaya hebel bashaatis ku jimeeynaa la leeyahay hebel shaatis ku jimeeynaa ma lahan waxa loo socdaa waxa weeye in sharciyada Soomaaliya la adkeeyo in sharciyada Soomaaliya kor loo qaado in sharciyada Soomaaliya ay noqoto maxal ilaada wax baahad weyn oo qof iyo cod inta laga gaari karo laga gaarsiiyo oo maxay tahay wax laga gaari karo xisbiyada isku dooranahay in la hagaajiyo meesha ay joogto meel ka dheer la waxeeyo dhirnaan bay u baahan tahay marka arintaas dhirnaan bay u baahan tahay in lagu dhirado u baahan tahay hadii lagu dhirranahayo oo in lagu dhirado u baahan tahay waxa loo baahan yahay marka anagu maxaa nagaga aadan anaga waxa nagaga aadan haddaan nahay ciidamada qalabka sida gaar ahaan amniga inaan u diyaarinay dadka maxaa la yiraahdaa amnigooda inaan sugno argagixisadaan marba meel ka soo dhuumanaysa inaan iska dhicinno inaan maxaa la yiraahdaa dalka ka badbaadinay dhibaatada uu ku jiro wixii siyaasadda wixii kale tala maxaa la yiraahdaa waxa noogu maqan muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo odayaasha waaweyn baa noogu maqan annagu marka intaas fariintaas waxaan u dirayaa ummadda soomaaliyeed oo la leeyahay qof iyo codka waa la isku qaldahayaayo annagu codka xagan ku aaminayna xagan waxaan dhahnaa war 135 qof bay ku soo bilaabatay dhowr kun bay soo gaartay oo 51 qof ah tii ku xigta ugu dambeysay wax 20,000 oo qof ka yar baan dhiyaa iyo sharciyadanada ku dhisan tahay caalamkan wuxuu arkayaa sharciyadaada waxay ku dhisan tahay 3 million oo qof baa isdooratay 5 million oo qof baa isdooratay 10 million oo qof baa isdooratay sharciyadaada waa weynaynaysaa way weynaanaysaa amniga lagu qabana waa sii weynaanaya ama aaminka lagu qabo wuu sii weynaanaya wixii lagu aaminayana waa sii ballaarinaysaa horta dadweynaha soomaaliyeed intaas in la ogaada la rabaa ma ahan wax qof gooni ah loogu dan leeyahay ma aha wax qof gooni loogu xumaynahayo ma aha wax qof gooni ah maxaa la yidhaahdaa gooni u ah waa wax soomaaliya dan u ah weeye xukuumadda haatan joogto way tegi doontaa sidii ay kuwii naga horreeyay. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.